maalmo ayaan warbaahinta ka maqli jirnay ama saanu ka daawan jirnay xeebaha gobolka awdal oo ay duufaan ku dhufatay dad ayaa ku dhintay guryo ayaa ku dumay iyo isgaarsiinta ayaa lughaya ka maqan run ahaantii dhiilada warkaasi ayaa noqday mid saameyn xoog leh igu yeeshay waayo dadka ay dhirtu haleeshay masaafada ay noo jiraan ma aha wax si fudud loo odhan karo gurmad ayaanu gaarsiinaynaa saacadaha aynu dadkaasi ku gaadhayno isla mar ahaantaasina aynu ku gurmanayno waxay la mid tahay innaga oo lafteennaba gurmad u baahan doonna sababo la xidhiidha waddo xumada ka jirta halkaasi iyo halka loo sii marayo dadka ay duufaanadu ay haleeleen duuxooyinka iyo buuraleyda la sii jibaaxayo ayaa ugu badnaan waxay ku qaadataa 12 saacadood in lagu gaadho dadka ku dhaqan xeebaha gobolka awdal ee ay duufaantu ku dhufatay haddaba burbur baaxadle ayaa soo gaadhay dhismayaal tiro badan oo ku kala yaalla magaalooyinka gargaara iyo sidoo kale lughaya iyo deegaanada hoos yimaada baaxadda burburkaasi ay duufaantu geysatay ayaa waxa uu noqday mid saameyn togan iyo mid tabanba kaga tegay dadka xeebaha gobolkani awdal markii ugu horreysay ee aan lughaya cagta dhigay ayaa waxaan ku war helay in isgaarsiinta deegaankaasi ay gebi ahaanba ay ka maqan tahay waa ka mid ka mida odayaasha ku dhaqan deegaanka lughaya oo ka warbixinaya isgaarsiinta ka maqan lughaya tan iyo maalintii ay duufaantu ku dhufatay way waa war isgaarsiinta shay qaaliya wey meel kasta waan kula hadli lahayn oo maarta haddii uu telefoonkii caadigii noo yahay uu aateenkii halkii nooga taagan yahay waxaan meel kastaan la hadli lahayn ama qaraabadaan la hadli lahayn ama islaamkaan la hadli lahayn dadka islaamka ah gurmad baan ka heli lahayn meel kasta waxa weeye telesom way gabtay halkii waxay ku gabtay war isgaarsiin degdega inay lughayad u keentay degmada si caadiya waxa weeye walaal noomaay keenin waxa weeye halkeedaas way gabsan tahay telesontaha ka talaashisho si degdegana ha noogu keento war isgaarsiinta maalintiiaibtaydkudhacdaylamaantahaa ayay naga maqan tahay oyna waxba ka jirin haddii kale waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa dowladda soomaaliland inay noo keento kuwa kale ee ay ka mid yihiin maxay ay war isgaarsiinta haya ee maaragta ay ka mid yihiin magacyada badan lehe maarata saasoo kale ayaan doonayna inay noo keenaan waxa weeyaan haddii kale si degdega oo ilaa maalintii ay dhibtaasi dhacday siibaaniga baalkaasi una taabtay iyo joogeenna ma hayna war isgaarsiin iyo waxaan isulaha taa tilisoon ha ka tanaashiso si fiican aan noogu keento haddii kalena dowladda soomaaliland ha noogu yeedho war isgaarsiinta dadka kale haysa waxaan wax ka weydiinay xaaladooda nololeed dadka deegaanka gargaara iyaga oona nooga waramay sida ay wax u dhaceen awel hore maxaad u dhisi weydeen ile maanta waa manaa 10 cishaa ka soo wareysa maanta dhibaatadu ku dhacay gurmadka ka warmadii soo gaadha maxaa idinku daran baahida idinku daran maxay tahay baahida noogu daran waxa noogu daran anfaca noogu daran waxaan dhisanno oon furanno wacii waynaga wada dilaaceen waynaga wada jabjabeen dee wax kasta waan baahanna biyihii buu ceelasha waynaga haasmeen biyola'aan baan imakasa u naanaamaynaa waa dhooqo waa wixii maxayda maydkii ka yaalay waxaanu cabayno ceelashana ilaa lanoo qodo oo lanoo nadiifiyo lanoo ayaan doonayna wala faliwar qaasin muuse daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee ku dhaqan magaalada buurama oo isagu indhayndhayn u tegey deegaanadii ay duufaantu halakaysay
ayaa si dareen damqasho leh uga hadlay isgaarsiinta ka go'an halkaasii midda ugu daran hadda aan aad uga damqaday waxay tahay masiibada dhacday kisku waxaan aad uga damqaday in muddo 8 cisha oo idaasta way taasoo ah inta kasoo rigtay wali isgaarsiin ma jirto isgaarsiin ma jirto xaaladda ay lugsu hayo ku sugan tahay qofka gargaar jooga warka ma hayo waa isgaarsiin wali ma jirto wax isgaarsiin leena oo ka shaqeynaysa lug haya wali ma jirto marka telesom mooyeedna waxay qabanayso intaas oo maalmo waxay mooyeed mid kale waxa ayaan daraa xukuumadan oo sheeganaysa 27 sano inay jirto inay taar ku yeelan weydo lug haya oo kale taar ku yeelan weydo waa ayaan dar oo lix cisho la lahaa lug haya waxa ay leeyahay waxa ku sugan tahay war lagama hayo lug haya way godoonsan tahay taasina waxay ceeb ku tahay Soomaaliland bay ceeb ku tahay Soomaaliland bay ceeb ku tahay waayo waxaan sheeganaynaa inay 27 sano jirnay lug hayana maanta dilawar isgaarsiin aan leenahay waa ayaan dirooyin bay ka mid tahay xukuumaddu ciidan bay leedahay meel u degan ciidanku taar inuu lahaado miyaheen ciidanka maxaa lagala xiriiray ciidanka hadday dhibi ku dhacdo ciidankaas hadday dhibi soo gaadho maxaa lagala xiriiray waa ayaan dirooyin jaasti Soomaaliya ayaa ka mid tahay caalamkana 27 sano ayay sahay 15 sano nuclear lagu sameystaa innagana maanta wax loo baahan war isgaarsiin la'aan iska daa wax kale war isgaarsiin la'aan telesomna waxaan ugu buurinayaa marka lagu celinaya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay war isgaarsiintii awalba ay ku lahayd degmada lagu haya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dayac tirto qaasin ayaa mar uu ku sugnaa deegaanka gargaara isagoona ka qayb qaadanayay gurmad raashin la qaybinayay ayaa waxa uu halkaas ku arkay in mid ka mid ah hay'adaha caalamiga ah ee samafalka ay dharka ciyaartooyada iyo waliba kubadda u qaybisay caruurta deegaanadaasi wadiga arkay nin baabay oo balaayo ku dhacday dabeyl qaaday buufaan ku dhacday oo nuguul meel soo gaadnay dhar iyo u keenay baan aragnay kubadda hargeysa la keenay nin baabay binuun loo keenaa nin baabay binuun loo keenaa wadiga arkay intee waxa waa ay dirooyin ka jiray naf u baahanayay ba waxay cunto iyo waxay huwatay iyo waxay xirato waa nin beruni wata oo inowada oo keenay beruniga ay garamaan taaristaan ee loo keenay waa cagaagan kabaan sidan ya ma beruni loo keenay waa diyaar ka yahay duul kale halay waa diyaar ka yahay cunigaas cagta aad buu dhigayaa ku socdaa adeer ka ma seetaa ma si takaba anaa ku seen adeer ya anaa ku seen wana ku balan ku seen waa nuux kadiye magaalada Burama.